جامعه قوليس اي مقالده بربره ايا شاعسه ان جامعه اي كبلابنتي استوان غلينتا ارديده عصوب اي سنه دوكسيت كان اي جامعه قادن ايسو قدوميه جامعه قوليس اي مقالده بربره انجينير ناصر حاجه علي شيره ايا شرح اي سنه دوكسيت كان اي كليهدها اي كوسو كورديين جامعه قوليس اي مقالده بربره جامعه قوليس اي بربره waxay ugu bushaareenaysa dhamaan ardaydi kasoo baxday dugsiga sare ee gobolka saaxil in maanta aanu bilownay inay la isdiiwaan geliyo isdiiwaangelintaas oo socon doonta muddo bil ah insha allahu tacaala ayaa waxaan doonaa inay kasoo qayb galaan ardaydu meel kasta ay joogaan oo si dhaqsa ay soo gaaraan isdiiwaangeliyaan waxaan kaloo ugu bushaareynayaa ardaas sanad dugsiyeedkan 2018 iyo 2019 inay jaamacadda guls ee baraydiyaasa oo haddii la eego kuliyadda business waxaan ku soo kordhay halka 2 department oo cusub oo la keeday departmentka board management and operations waxaan kaloo ku soo kordhinay departmentka loo yaqaano project management kuliyadda engineeringka waxaan ku soo kordhay hal department oo lahaa 4 engineering kuliyadda caafimaadka waa ninkii hore loogu yaqaanay ee go-aan maashay jaamacadda waasidoodii waxaan kusoo kordhiyo keliya digri ah xanaanada xoolaha marka laga yimaado halkaas kuliyadda kale ee loo yaqaan social science-ka waxaan kusoo kordhiyay hal department oo lahado social worker runtii ta u dambaysa ee aan doon halka inaan ku ifto waxa weeye in kuliyad cusub oo hore aan ugu jiri jirin kuliyadaha jaamacadda gulsibara oo lahado kuliyadda journalismka iyo communicationka inaan kusoo kordhnay oo 2 department leh oo ah departmentka loo yaqaano journalism iyo departmentka loo yaqaano media and communications geesta kale waxaa gudoomiyaha jaamacadda gulis ee berbera sheegay in 10 arday isugu soo hordiiwaan geliya jaamacadda ay maamulka jaamacaddu hadiyada gudoonsiin doonaan shareena dhammaan ardayda ka baxday dugsiga sare ee gobolka saaxil in sanadkan jaamacadda gulis ee berbera ay diyaarisay waxa loo yaqaano hadiyado qurux badan oo qof kasta oo ka qayb qaatay toogelinta oo uu markaa la siin doono kow toddobaadka arday ee u horreeya ee isdiiwaan geliya waxaa jaamacaddu ugu talagashay siin doonto flash fortiga waxaa kaloo jaamacaddu ugu talagashay arday kasta oo keena duacaaaabayin kusoo qanciya inay jaamacad soo qoraan ardaygaas waxa la doonaa laptop markuu gaaro semestarka labaad saasoo kale dhammaan ardayda jaamacadda gulsibara waxaan u sheegayaa iyaguna inay dadambe ka qayb geli karaan oo arday kasta oo keena 10 arday in jaamacadda ay ugu talagashay inay tusiso.